السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتك soo dhawaada muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay verbs oo ah verbs maxay tahay waa ficilada la sameeyo macnaha qayb waa ficilada la sameeyo haye ereyga wuxuu noqonayaa accuse wuxuu noqonayaa waa eedeyn ama dacweyn eedeyn ama dacweyn ayuu noqonayaa eedeyn ama dacweyn haye cajiib hada cajiib maxay tahay waa helid ama hanasho inaad wax heshid ama aad hanatid ay noqonaysaa haye for example tusaale hadda ka bixina ereyga achieve muxuu noqonayaa you can achieve whatever you want if you try hard. You can achieve waa gaari kartaa whatever wax kasta you want aad doonaysid if you try hard haddaad u qabto sida ugu habboon sida ugu fiican sida ugu adag sida ugu adag hard try hard sida ugu fiican if you try hard معناها سي أدك هذا أوقات وحاس أو معناها هذه مش ودي مش عبرتي وجاهز وحاس أنا بقول من الأغنية acknowledge بحنا وانسى وقرش acknowledge بحنا وانسى قرشوا أما أقلانشوا من قرش قف كأنه واحد قرنيه صنها accurate بحنا وانسى accurate بحنا وانسى وهليد accurate بحنا وانسى هليد هي adapt يا just واسكميت labadu maxay noqonayaan adapt maxay tahay waa la qabsi waxaas adapt badin karo waxa ku noqda adapt for example banooni badin karo waxaan ku ahay adapt waa la qabsi macna adjust maxay tahay waa la qabsi ina waxaad la qabsatay hay adapt maxay noqonaysaa adapt maxay noqonaysaa waa inaad adapt maxay noqonaysaa waa korid macnaha inaad ilmo yar soo qaadatid oo adina suulidiisa ka saarat intuu koriyo dhan for example ilmaha adeer u tahay abti u tahay eede u tahay waa soo kaxaystay waxa intuu koriyo inuu joogo maxaa la markaas adapt hata waa koritaan macnaha inuu soo kor qofkaas suulidiisa adu aqaaday waxaa la adapt oo korita haye atmore hata atmore tamasha atmore hinoonsa oo bugid حنوس بوغيت أدمع بوغيت هي أدمع يعني بحنا تصالح for example I admire your determination I admire واحد أبغي your determination قوان قاسة وين أبغي I admire your determination واحد أبغي قوان قاسة قوان كقعدها أبغي معنا قوان قاسة هي admit حنوسا admit أو رشو admit marmarka kaan ku agtaa goobaha caafimaadka markii lagu siiyo warqad caafimaad ama bukaan aan la socota la siiyo warqad caafimaad ay ku qontay admit macnaheedu waxay tahay laba iska loo isticmaalaa markii goobta caafimaadka waxa loo isticmaalaa in bukaanka loo qoro in safid waa loo qoraa in isbitaalka la safiyo marka waxa loo isticmaalaa qarash ay admit waxaan qaranayaa for example waxaan qaranayaa waxay noqonaysaa waa qarash macna هي anticipate هنا anticipate فلاشو I anticipate waxaa filanaya suma I anticipate هنا فلاشو I anticipate waxaa filanaya haye I anticipate waxaa ka bixinaa tusaale for example I did not anticipate to see you here halkaa ma filin ku arko I did not ma filin anticipate inaan ku arko see you halkan ku arko ama goobtan aad taagantahay inaan ku arko ma filin haye muxuu noqon doonaa ereygan fuuya approach oo macnaheedu yahay isu dhawaansho in macnaha isu dhawaadaan haye